بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا لا قالك ويد السلام يا ولا شن عايشك وكنا بيوتو إذن ليش قصر نقد ونعكسن ولا لا قالك ما توح دوننا هنا وحير وعن شيلة أما بور أما عن شيلة عن شيلة نسكده عن شيلة يا رناسك قصرنا عن شيلة يا رهض الله قصاي هدنا للدبايو هدا قصاد الدبايو بلا ده جيب جيدا بقى أيا ربنا هنا نقصرنا halkaan waxaan ku haysanaa mashiinta sharaabka lagu shiito halkana bur baan ku haysanaa burka ayaan ku shubanaynaa qalabada ama mashiinta xoogaa yaro qiyaas ah qof walba qiyaastiisa oo ku filan isagaa garanaya soba ilaahay subxaanahu watacaala saacada yar baa soonkii ka dhimane hayna gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad hayna ugu gaadhsiiyo waxa weeyaan maanta soo in waxaa la sii sugoontinayaa shacbaan ayaa la sii sugoontinayaa cusbaan halkan ku haysanaa waxay ujeedeen burkii oo keliya meesha ku shubtay cusbadii hadda rabnaa inaan ku darsano shacbaan baa la sii sugoontinayaa marka in yaroo cusbaan ku darsanayna waxa waaye waxaa doonaynaa haddii alla idmo canjeelo yar caafimaad leh inaynu kasoo tuurano sidoo kale halkan waxaa ku haysanaa xabad ukuna markan ukunta baan kusoo darsanaynaa insha allah iraali noqda waxawaaye hal gacanaan hawsha dhankood wataa gacantii kale bahalkood maana soo rakibanin gacanta kalean kuwa haystaa sidaa darteed waxwa iska qalqaldamayeen hadda halkan waxaa ku shubay xabad ukuna burkii iyo in yaro cusbaa waxaa ku darsanaynaa liibitadan ama qamiiriso faxiso marba saa u taqaanid ayaan ku shubanay waxaan kusoo shiidanaynaa marka waan biyo uga dhiganaynaa spinajka halkan yaala ama koostadan biyaheeda koostadan aan soo dhaqay oo soo nadiifiyo halkan kusoo ritay ayaan qeyb biyo kasoo aan soo shiiday qeyb biyo qadaca kusoo shiiday marka biyahaasaan ku darsanaynaa waatana yaa canjeelo ayada dhan greenaan rabnaa inaan samaysano insha allah inaan waxaan rabnaa marka aan isku soo dartarno aan isku soo shiidno baan doonaynaa marka haddii alla idmo intaasaan isku soo shiidaynaa waana soo dubanaynaa hadda qasada dubalaya wax la dhigaayo maahan horaa laga qasayaa horena waa laga dubayaa iyadana saasay usoo ud leedahay macnaha biyaha qadacaa sooma marka waa canjeelo yaroo vitamiin leh insha allah ha laga faa'iidaysto waa soo shiidaynaa waana soo dubanaynaa asxaabay isla socod wanaagsan wixii ay ka koobnayd iyo wixii aan isku dardarnayna waa arkayseen wax aan jaray ma lahan waa xabad ukuna iyo burkaayar iyo spinajka biyihiisa oo aan soo shiiday iyo qamiirsadaas iyo cusbadaayar intaasaan isku soo darnay wax kale maahan marka waa soo daboolanaynaa waa soo shiidanaynaa horaan ka dubaynaa waatara markaan soo shiidanay caagana kusoo shubanay saaseyba wa indhaindhaynaysa iyadaaba iska xuurinaysa waayo qamiirna way leedahay ukunna way leedahay marka uma baahna in lasii dhigo ama ay sii taalo uma baahna in horey laga dubo waayo hadda qasada dub yaa saana waaye marka green bay hadhow kusoo baxaysaa markii lasoo dubo maasha allah tabaaraka allah isla socod wanaagsan yaa kamerada maana soo rakibanin way iska dhaqdhaqaaqaysaa gacanta ku hayaa waayo wax yaroo iisiya waaye oo saddex daqiiqa ama afar daqiiqa ubadata qaadanaysa inaan wax isku xidxidho ma rabo inaan idinla wadaago ama idin tasawbaan rabay rabadaataas shacbaantaas sii sagoontinaynaa beri insha allah rabadaa isu diyaarinaynaa ilaahay khayrkiisa hayna waafijiyo saacada yarunbaa inaga xiga iyo malikumowd uun ilaahay hayna gaadhsiiyo asxaabta qaaliga waa idinka ahee ya sasaqadhay ilmo yaro meesha ka hadhadaaqiy haddaad maqlaysiin ka raali noqda ya hooy agteeda waxle ka sasqanqadhaayo ma uwido wax sasqanqadhaayo lama weynaayo
ما شاء الله أصحابي وترساني نوب صبح دي عن شيل ديني يا ساني نوب صبح دي نوب البساني ويكتهي ما شاء الله يا هراك قصي أنك الشيدي هرين وكدبي ما تسا ديار واي ساسي قرع ديني نوب ديار سنتهي ساكة marka hadda doonto maraqna uma samaysana sida ka shaahay ku soo shubanayna koobkayga yar koo shaah bigeeska subaxii way ugu taqaaneen ya quraada dhaki jibiye marka asxaabey waxa waaye canjeelada saanay ba maasha allah fiitamiinkeedii wixii dhan ku sii wadata haddaad doontid maba u samaysanaysid beer iyo maraq iyo suqaar iyo haddaad doontid maba u samaysideeda ku cuni kartaa ukunta haddaad ukunta jeceshay anigu ukunta aad mid jecel xasaasiyadda ay u kicisa haddaad iska badiyo arlijay u kicisa marka haddii aad jeceshahay ukunta ayaa ku badsan kartaa laba xabo ama saddex xabo yaa iyo isbinajkaada koostadaada maasha allah wax ka maqan malaha sideedaasaa ku cuni kartaa haddaad rabtidna waxaa rabtid oo kale amaad jeceshaa u samaysan kartaa waatasahay asxaabey quraacdiina saagsaseen ugu soo dhammaatay yarayd waxyaroo fudud bay ahayd oo maasha allah tabaarakallah ah rabadantiyaa lasoo dhoweynayaa shacbaantii baa lasii sagoontinayaa insha allah ilaahay nabad qabiyo caafimaad aynu wada gaarsiiyo aad baa idin wada salaamaya kulligiin video xigeenta aynu hawada ku kulmi doono walaashiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu